صوت وضع وضع البرنامج شانكالي دون راح برشاد كون السوق هذا دونه جامعة ديل يونيفرسيتي اكو تعلق بالكاودل قرهن مقالة بورما جامعة دو حايكا كوبان تايشن كلية دود تخصية هير دقرية اي جامعة دو بحسو وحاكم دا انجينيرين كمبيوتر ساينس اي مانيجمن وحاكرو انتا دير دبلوموين اي كمي Human Resource Management, Information Technology, Public Administration, iyo barashada luqadda oo marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan ESL program. Haddaynu si cilmiyeysan uga hadalno kulliyadahan computer science-ku waa cilmi lagu barto sistamyada shirkadaha weyn ee wargaarsiinta, internetka iyo qaar kale oo lamid ah. Engineering-ku waa cilmi lagu barto dhismaha wadooyinka, bridge-yada, biyo xireennada, garoomada iyo guryaha oo nooc waliba ka kooban. Management kuna sidoo kale waa cilmi lagu barto maamulka iyo maaraynta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxay dufcadii ugu horeysay ee computer science-ka ee ka qalin jabisay jaamacadda in muddo la shaqeynayeen shirkad fadhigeedu yahay dalka Holland. Dabaarinta waxaan ka wareystay maamulka jaamacadda Dr. Maxamuud Xuseen Cige. Waxay sameysteen hay'ado gaar ah ama agency gaar ah oo iyagu ay develop gareeyaan programs ay dadweynaha ganacsatada u develop gareeyaan. Dhowaan bil ka hor ardaydii ka qalin jabisay qaar ka mid ah waxay ku qabteen barnaamij jaamacaddan hoolkeeda ay ku soo bandhigayaan ganacsato kuwan hargaha oo kale software special ah oo u fududeeyay shaqadooda oo iyagu ay u sameeyeen ama u develop gareeyeen, taas oo ay tusayeen ganacsatada kale in ay u samayn karaan programma shaqadooda u sahlaya. Taas waa waxyaabaha horumarka la gaadhay. Waxaa kaloo ka mid ah taan kuu sheegayo hay-addan extended bits la yidhaahdo oo iyaduna arday badan shaqaalayn doonta marka ay softwareada la bilaabo in lagu develop gareeyo xafiiskooda ay ku leeyihiin jaamacadda Eel iyo Buurama. Waxaa kale oo maamulku iga waramay waxyaabaha jaamacaddu higsanayso. Haddaan u soo laabto waxyaabaha jaamacaddu higsanayso, runtii horta waxaa ugu muhiimsan jaamacaddu inay hesho campus u gaara oo sidaad arkaysaanba jaamacaddu inay ku xadigan tahay building kira ah oo magaalada Bartankeeda ku yaalla. Runtiina kiradiisu waa nagu qaali. Waxaan u baahannahay in aanu helno campus noo gaara. Marka dhulkii waa la iibiyey, naqshaddii waa la sameeyey, balaankii waa dhammaystiran yahay. Waxaan u gudbinaa hay-adaha caalamiga ah, dowladaha, dowladda Somaliland. Sidoo kale waxaan wareystay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Eelo Maxamed Cismaan Khayre oo aan ka wareystay ujeeddada loo aasaasay ururkan Student Council-ka iyo waxyaabihii uu qabsoomay intuu ururkani jiro. Soo kobo horta Student Association-ka ay leedahay jaamacadda Eelo waxaa la aasaasay sanadii 2019-kii markii la ogaaday in ay jiraan baahiyaha loo qabay. Ujeeddooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ahaa nambar kow, waxa loo baahday in la helo bridge isku xidha maamulka iyo ardayda jaamacadda. Marka Student Council-ka ujeeddada koowaad ee laga lahaa waxay ahayd inay noqdaan bridge isku xidhi lahaa maamulka iyo ardayda. TLF-ka waxa inayn ka mid ahaa, waxa inay hortaan markii horeysayba qabanay football tournament u dhexeeyay ardayda jaamacadda oo aan ku qabanay stadium-ka inay ama ground-ka Brole Xaji Dahir Stadium oo inay anagu arday ahaan aan soo qaban qaabinin oo inahayd mid wasaaradda ciyaaraha ay qabatay ama mid maamulka jaamacadda uu qabtay aan ahayn, laakiinse jaamacadduna iyaduna ayna garab joogtay. Waxa kale oo aan qabanay xafladii inay hidaha iyo dhaqanka inay lagu soo bandhigayay hidahan iyo dhaqankeedii suubanaa oo dhammaan wixii inay ama ciyaar ha noqoto, cunto ha noqoto, gabayo oo suugaanti oo braamburi iyo gabay bay iskugu jira ciyaartii oo wilwile iyo ama seericiba ah dhammaan wixii hidda iyo ama dhaqan aanu lahayn lagu soo bandhigay isla habeenka. Waxa kale oo aan qabanay in aan soo saarno magazinkii afka ingiriiska ku soo baxay. Cabdicasiis Sheekh Muuse, shabakada Eel University, Buurama.